Oday Cabdi Caaqil Yare oo ka mid ah odayaasha waddanka Sweden ayaa wuxuu tacsi u diray warsame Caaqil Yare oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo ay walaalo ahaayeen eheladii, caruurtiisii iyo dhammaan faamiliga ayuu ka tacsiyaday. Tacsidaasi waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Stockholm ee xisbiga Wadani, Maxamed Aadan Gowlalaale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: "Inna ilaahi raajicuun, waxaan halkan tacsi tiiraanya le aan uga diraya garabkayga bidix fadhiya Cabdi Caaqil Yare oo uu ku geeriyooday walaalkii warsamo Caaqil Yare ku geeriyooday magaalada Hargeysa 12-kii bisha. Waxaan u leenahay inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka ugu horreysa, kulli nafsin daaqatul mowt. Dhammaan waxaan halkan tacsi uga diraya heer Caaqil Yare oo dhan. Ayaan leenahay ilaahi samir iyo iimaan haynaga siiyo. Geeridu waa xaq, waa lagu kala horeynayaa. Tacsidaasaan la wadaagayaa Cabdi Caaqil Yare oo odayaasha Scandinavian-ka ugu culus ahaa. Geerida waxaan leenahay Cabdi Caaqil Yare, aad iyo aad baan kaaga tacsiyadeynayna anigoo ku hadlaya weliba asxaabta iyo maxay ahaytay dhammaan heer Soomaaliland dadka halkan degan ku hadlaya magacooda. Bismillah, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, inna lillaahi raajicuun. Sidaa uu sheegay walaalkay Gowlalaale, ninkaan walaalna ku geeriyooday magaalada Hargeysa, dee nin weyn buu ahaa. Qof kastaana waa dhimanayaa, waa xaq weeye geeridu. Qof kastaana waa ku xukumayay geerida. Marka insha allah faamiliga iyo caruurtu ka tegay iyo ooridu ka tegayba insha allah waxaan leeyahay yahay samar iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo iyo tolka guudba. Waa xaq weeye geeridu. Waxa uun loo baahanyay uun in loo duceeyo isagii wixii ummadda nebi maxamed dhintayba. Marka insha allah bismillaahi kariim wax kale umaan soo fadhiisan meesha. Waa geeridaas tacsida ah. Ninkaan walaal lahay jinne warsame Caaqil Yare oo bisha 12-keedii Hargeysa ku dhintay. Dee ilaahay waxna ka baryaynay cawl khayr qaba in ilaahay naga siiyo. Taasu waa taa. Ta kale magaalada Ceelafweyn la yidhaaho, dhacdadii ugu dambeysay runtii dhacda aan wanaagsanayn bay ahayd oo uguba oo aan dhaqan loo lahayn. Runtii aad iyo aad baan dadku imika wuxuu idhaha tacsi baan direynaa ama waa cambaaraynaynaa, laakiinse arrintu caynkaa maahay. Waxaan leeyahay arrintu waxaan ka horta ka tacsideynayaa eelkii ay ka dhinteen dumarka iyo ragguba. Aad iyo aad baanan ugu xumay runtii in wax danba ka soo noqdaan meesha, laakiinse waa qadarka Ilaahay. Hadde qadarka Ilaahay la baajin maayo. Reerka faamiliga ah qaybaha badan leh aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa Ilaahay. Waxaan ka baryaa jannadii. Dee waaba iska jannadii bay ku xukumayeen oo gacan ka xaq daran baaba dishay. Waxaan leenahay Ilaahay kitaabkooda midigtaa uga dhiibo, Ilaahayna su-aalaha u fududeeyo isaga iyakii wixii ummadda nebi maxamed iyo nin kalena waalna iyo wixii ummadda nebi maxamed dhintayba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u dambi dhaafo.